بنتلان وحا سوغا بقبوبين انتحان كشهادي غاه او اي دوكسية دا سره اي فسل کا افراد اي دوكسية غار دحي اي فسل کا سديداد لغو قبطي ديگان دا بنتلان مدوشان عشا ايو كسعون اي قبلا دا يدك موين کا يسودو كلا تولوين کا بنتلان وحانا وزارة دا وحبرشة دا بنتلان او غر او كلا هادا شاور باين تا مزولين تا دو اي شاگان ننسين بدقليا او كسور دا ماده انتحان كشهادي غاه وزارد دو وحبرشة دو مسوليين تدو وحا إشاغان إن عرض دو عيسان كوال ولين حرير كا دولد دا فدرال كا يوزارد دو وحبرشة دو بنتلان يودو شهادة داني عين نقون دون تو عرض دو عيقادان ايان ميد وافقسان أما ميد لا ميدا تيو هوري سلا مركانا وح مدوا أما مقديو وسن كترين سيدو كلايز كولا دا امتحان كو كدعي وحا اي قاريين صدح بقول صدن عيشان سويس كعيته ايا فافاين تاوربحين تاني نوحيس shirkan jaraa'id oo ay magaalada Garoow ee caasimadda dawladda Puntland ku qabteen mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dawladda Puntland ayaa ahaa mid ay ku shaacinayeen inuu maanta oo Khamiis ah si rasmi ah u soo gabagabeeyay imtixaanka shahaadiga ahaa ee guud ahaan deegaanada Puntland mas'uuliyiinta ayaa u hambalyeeyay dhammaan ardaydii u soo idlaaday imtixaanka iyo waalidiinta waxayna sheegeen inuu guul ku soo dhamaaday imtixaanku agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dawladda Puntland maxamed cali faarax ayaa ka warbixiyay ujeedada shirkan jaraa'id waxa maanta halkaan u fadhinaa inaan soo jeedino gabagabadii imtixaankii qaranka Puntland oo maanta soo gabagabeeyay saacadda markay ahayd 12:00 bar ee duhurnimo waxaan rabaa inaan markii hore idin soo bandhigo imtixaanka Puntland waxa uu ahaa imtixaan soo bilowday ee howlgalkiisa iyo diyaarintiisa bishii January oo la soo tiray koobay ardaydi February oo imtixaankii la dajiyay March iyo April oo imtixaanka daabacadiisu ay socotay iyo xarumihiisa loo diyaarinayay Mayna waxaanu qaadnay imtixaankii oo lagayay 18 bay aan furnay sawax loo dajiyay imtixaanku waxay tahay maamulka imtixaanka iyo maareyntiisu inay noqoto mid ku filan dadka adeegisa gaarsiisana meesha la rabo uu ku gaaro sanadka imtixaanku wuxuu imtixaanka kale uga duwanaa imtixaanka sanadkan waxa uu ahaa imtixaan runtii ku soo beegmay xilli roobaad oo runtii caqabado badan in imtixaanka goobta gaaro xagga roobka ay jireen laakiin Ilaahay mahadis iyo fadliga muxuu ahaa hawadanadii ka shaqeynayay waxbarashada ayaa ay ku ahaatay inuu goobiisa gaaray saacadda lagu talagalay imtixaanka uusan ka baaqanin sanadkan imtixaanku wuxuu kaloo u maareynayay arday badan oo ay soo gaaray dhibaato kala duwan oo noocyo kala duwan leh iyo hawlo kala duwan ay ku yimaadeen oo culus oo runtii aanu mas'uuliyad ka saarnay inay ardaydaas ay imtixaankooda ka baaqan sidoo kale sanadkan waa markii labaad oo ay ka qayb qaadanayaan dugsiga ardayda naafada ka indhaha wasiir dawladda wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dawladda Puntland Cabdullaahi Xasan Rooble ayaa hambalyo u diray dhammaan ardayda reer Puntland ee imtixaanka shahaadiga soo gabagabeeyay dhinaca kalena wuxuu u mahadceliyay waalidiinta iyo cid kasta oo gacan ka geysatay inuu suuro galo imtixaanka shahaadiga ee Puntland waxaan u mahadcelinayaa ardayda maanta dhameysatay imtixaankoodii ama ha ahaadeen kuwii dugsiga dhexe ee fasalada 8-aad ka gudbay ama ha ahaadeen kuwii dugsiga sare ee fasalka 12-aad ka gudbay oo qolo walba aan leeyahay heerkii hore aad joogteen waad ka gudubteen heer kale oo waxbarashadiina ayaad u gudubteen Ilaahay haydu ku kaalmay hawshii aad soo gudateen mid wanaagsan bay ahayd si wanaagsan baad uga soo baxdeen hambalyo ayaan idin leeyahay waxaan iyagoo kale aan hambalyo u direyna waalidiinta caruurta dhashay oo runtii caruurtoodii meel wanaagsan oo ay aamin ku yihiin oo aan dulmi ka jirin qof walba oo imtixaankiisa ku galay oo aan u rajaynayno dhammaantood inay ku wada guuleystaan iyaga iyo caruurtii ay ku soo tabcayeenba waxaan ugu dambeyntii u mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada maamulkeeda oo markeedii horeba qorshe aad u habboon u samaysay imtixaankan maalinta la gelayo iyo intii ka horeysay iyo maalinta uu dhammaanayo iyo intii ka dambeysay ilaa iyo waqtiga ugu dambeysa waxaan idin leeyahay ardayay guul waxaan idin leeyahay suweyska cayte warbaahinta dawladda Garoow.